إسرائيل ayaa sheegtay in ka badan 11 askari in la dilay shalay oo talaado ahayd. Militariga Israa'iil ayaana tiradan sheegay xilli ay markaasi ka hadlayeen gudaha dadka markaasi ku dhintay dagaalka Hamas ee kula jiraan. Tirada guud ayaa hadda gaartay 326 qof oo ay ku jiraan 11 askari. Oo shalay lagu dilay qas askarta la dilay ayaa Israa'iil waxay sheegeen in da'doodu u dhaxayso 19 ilaa 20. Wararka ayaa sheegay in askarta intooda badan iyo dilkooda uu dhacay 7-dii bisha Oktoobar markii Hamas weerar ay ku akeysay qaybo ka mid ah aagagga ay joogaan militariga Israa'iil. Dhinaca kalena dowladda Bolivia ayaa waxay sheegtay in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay Israa'iil, iyadoo sababtana ku sheegtay weerarada gardarrada ah ee aanan loo meeldayin ay Qasa ay ku hayso. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Bolivia ayaa wariyeyaasha waxa uu sheegay in go'aankooda uu yahay in ay ku cambaareeyaan Israa'iil weerarada galdarrada ah ee militarigooda ay ku hayaan marinka Qasa. Hoggaamiyaasha Colombia iyo Jile ayaa iyaguna safiiradooda u fadhiyay Israa'iil u yeertay sabab la xiriira duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Qasa. Madaxweynaha dalka Jile ayaa bartiisa X waxa uu sheegay in dalkiisa uu si xoogan u cambaareynayo, isla markaana aanan wax la aqbali karin ay tahay xadgudubyada bini'aadanimo ee halkaas ka dhacaya. Madaxweynaha Colombia ayaa isagana bartiisa X waxa uu ku baahiyay haddii Israa'iil aanay joojinin xasuuqa Falastiiniyiinta, halka masiis joogi karno, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Waxaa iska soo daba dhacaya cambaareynta iyo sidoo kale dhaleecaynta loo jeedinayo Israa'iil, taasoo la xiriirta duqeymaha aanan loo meeldayin ay ka fulinayso marinka Qasa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horey si kulul u cambaareeyay, isagoona dadka Yuhuudda ee ku nool waddanka Turkiga ku amray inay si degdeg ah ugu baxaan waddankaasi.